kulanti wacan oo wanaagsan aqyaarta ina daawataan meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan janaalada ilaaska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jir ah labadan janaal hadana kale waxaad idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xiriiray qaarmaha bollywoodka kuwaas oo la xiriira xanta jaleyaasha filimada soo baxay filimada goosgoose laga soo bandhigay kuwa tiyaatarada saaran lacag ee ka keenay qaybaha tiyaatarada iyo waxyaabaha kanasnaan xiisuba leeyihiin oo allaab waad la wadaagi kartiin daawadaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ilaaska xogaha meel walba joogtaan hawada xadin kale nahay maalin wanaagsan warbixintan ay waxaan ku bilaabi doonaa isku dhaca filimada faris iyo socles filmfu lacagaha ka keenay qaybaha box office-ka maalintooda koowaad ayaa gacan sareeya ayaan warbixintan ku bilaabi doonaa isbuucan ayaa waxaa isbuuc weyn kaas oo taageerayaasha koonfurta ay yihiin kuwa markaan u arkeen sababo loo dabaaldegi karo iyadoo sidoo kale dabaaldegi waaweyn ay ka jireen waxaana sidoo kale jirta in isku dhac weyn ee u dhexeeyo jaleyaasha ugu waaweyn qaybta koonfurta ee talafat vijay oo wata filmka farithu halka thala atis oo wata filmka thunufu waxaan yihiin kuwa ku dagaalamay taageerayaashooda attentionkooda waxaana tamil film industryna ahayd mid markaan goobjoog u ahayd aragtida box office isku dhacyada filmka vijay ee la xiriira arrimaha qoyska iyo familka arrimaha madadaalada iyo qoyska kaas oo garaacay tala asad filmkiis actionka thunufu waxaana directorka filmkaas famshi bedibali waxaana sidoo kale jiray in faris uu lacag ahaan soo xareeyay 26.5 crore maalintiisa koowaad halka filmka kale ee thunufuna lagu qiyaaso inuu keenay lacag gaaraysa 26 crore kaliya 5 centi ayaa waxaa lagu gacan sareeyay maalintiisa koowaad jilaaga thunufu wata ee filimkiisa ee athas kumar sida uu qortay sagneelkana thunufu ayaa wuxuu yahay mid 17 crore ka keenay qaybaha tamilnadu halkana 5 crore oo ka keenay qaybaha karnaataka halka 3.5 crore oo ka keenay qaybaha kerala filmkana wuxuu noqday mid kor u kac sameeyey 67% marka loo fiiriyo maalintiisa koowaad waxaana wararka ay sheegeen haddii wararka la sheegayna uu yahay mid la aamini karna waxaa la sheegay in filmka kala horeeya tikadihiisa loo qaatay ilaa 7 crore thunufu iyo farisu ay waxayna kuwa qaabo kala duwan aragti badan loogu kala bixiyey kaas oo sidoo kale noqday mid filmadooda tiyaatarada lagu saaray vijay filmkiisa ugu dambeeya besti ayaa wuxuu ahaa mid budget weyn lagu maalgeliyey sidoo kalena miisaan culus loo yeelo wuxuu sidoo kale filmkaasoo noqday mid aan ku guuleysan qulubta dadka inuu soo daawasho tagaan halka asad filmkiisa ugu dambeeya ee felimen uu noqday mid lasoo fasaxsanaad aana kasoo gudubnay kaasoo 10 crore ka qeynay dal iyo dibadba sanadka lasoo dhaafina qaybaha koonfurta waxay u ahaayeen kuwa filmo fiican la yimaadeen iyagoo sidoo kale filmada ugu wanaagsan ee qaybka ahayn filmka RRR karnaataka iyo kuwo kaleba labada filim thunufu iyo farisu ay waxay yihiin kuwa markaan ay jiraan in laba dhinacba local ahan oo daawadaasha ay yihiin kuwa markaan ku bartamaya iyagoona la arki doono maalinta labaad iyo lacagaha uu ka keeno qaybaha tiyaatarada waaga daawad dhinaca kale waxaan isleegi doonaa waxaa lasoo fasax maanta goosgooska filimka shehzada kaas oo hogaamiye ka yahay kartik aryan wuxuuna goosgooska uu yahay mise caalami ah lasoo bandhigay shehzada kaas oo hogaamiye ka yahay kartik aryan iyo socle kritisonan ay wuxuu ka mid ah filmada ugu xiisaha badan ee la sugayay bisha febraayo ee soo socoto waxaan filim sameeyayaasha ay soo bandhigeen muuqaalka kooban shehzada xilli uu kartik aryan u dabaaldega dhalashadiisa ee bisha novembar taageerayaasha ayaa waxayna kuwa markaan aada u xiiseynaya in kartik aryan ay ku arkaan action inuu filim kusoo bandhigay markiisa ugu horeysa marka laga soo tagana muuqaal kooban sidoo kale filim sameeyayaasha ayaa waxay soo saareen kaartada shehzada kaas oo qof walbana ee xiisadu sii kordhiyay filmkana director waxaa ka ah Ronit Dhaman shehzada ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah Manisha Karola Barish Rabal Ronit Roy Rajbal Yadav iyo sidoo kale Sagin Kadikar waxaana uu yahay filmkani filim kohol hore hore u sameeyay Allo Origin ee 2020 la daawada ee film Teluguga kaasoo hitka noqday qaybaha Teluguga waxaana filmkaas lahaa Alefeykum Tabulu Mulu waxaana filmkaas sidoo kale qayb ka ahayd atirshada Tabu sida kale horeba inay la wadaan shehzada ayaa waxaan sheegnay in 12-ka bishaan ku guda jirna laga soo saari doono goosgooskiisa asagoo sidoo kalena xaflad weyn lagu qaban doono Mumbai iyo sidoo kale asagoo 3 maalin socod doono dabaaldega lagu dabaaldegay in goosgooska filmkaasi lasoo saaro si xiiso loogu yeelo filmkaasi filmka ayaa daarkta waxaa ka Rohit Dhawan waxaa sidoo kale qoraa ka Rohit Dhawan halka sheekadana oo lahaa Tiri Fikram Shirinas filmkan waxaa lagu wadaa in la daawo 10 Febraayo 2023 goosgooska wuxuu soconayaa 3 daqiiqo iyo ilaa 6 sekin waxaana film sameeyayaasha Zaza soo bandhigay goosgooska kaas oo ah mid madadaala waxaana sidoo kale arkay filmkaasi inuu inta badan ku saabsan action iyo fiirijibis
كاس أسوق الموسيقى أو لها برتم أسوق أسوق الموسيقى في عن لول فيلم كا كاتك أرين أيا سدح دقيقة يسدح سكنة جوز جوز كوسة في الوركة حبرا يسوي عن إيقاب وأكشن مود وصو بندقاي أسوق أسوق الجلالة أو شيغنو يهي مد أكشن كوفي عن أسوق الأرمه من الدالة شعترة كوفي عن حق ولا بنقصو بحكرة أسوق أسوق السنة كان كسودا في نوع السنة وفي عن فيلم كاس ay shigeys wuxuu ku saasantay in jalaa kartan arreen uu ka soo jeedo ama ay soo kornay qos tabaqada dhaxa kaas ugu dambeyn ogaanay in soo qoskas ka soo jeedin asaato ku soo jeedo qoska qolo milneer ah oo roontro oo u dhale taas oo sidoo kale ay keenayso in markan jalaagan uu wacdar u dhigo qoskan uu badbaadiyo waxa ka daawad ugu dambeyn ayaa waxaan eegi doonaa filmka kuute kaas oo tiyaatar la saari doono ayaa waxaan fiiri doonaa qiyaas ahaan maalintii koowaad lacagaha filmkan uu keeni karo ودمي لابو كستحي لباتنكا ايا بولوود كو حاو بلامو دون ان فيلم عصب تياتر لو سار وحان وحلا ليا بقى ان جماعة دي ودمي سلابو كون لبي لباتنكا ايهد مد ان فراق ايهد سدو كلانا اي بولوود فيلم ايلي ايما كرنا ساتي ارنتاس اي سندعين سدو كلانا فيلم كو ودم بي لسارنا وحوا فيلم كا سيركس وحان سوك الفيلم دو غاوين بيشان الفيلم كرنا وعدار ديگان وفيلم بطان كاسو ريبوبلكان ديگا لغو ادين دونو marka la film kan ku te ay wuxuu yahay mid aan hadal heen badan haynin sidoo kale na dadka isku caad u hadhayni film kan ay wuxuu mid tahay taral saar doono asoona laga filan karo horrac la sameey lacag ama aan tiskood u keen karo film kan marka fiiri qadashii sa tikidada ayaa wuxuu yahay mid qorshe fiican aan loo dhigin saati arjun kabuur iyo taabu film kooda ayaa wuxuu yahay mid markaan qaadashii filmku marka laga tusaale qaato isoo ka dhacday qaybaha tiyaatarada ayaa filmka waxa laga yaabaa in sheegna maalintii iskood lacag ahaan inuu keen hal kor taas oo lacag aad u liita marka loo fiiriyo in filmkaas uu ku furmo filmkan ayaa wuxuu yahay mid hoggaamiyaal badan la isku keenay asagoo goos goos kas laga dhahan karin filmkan uu yahay isda muuqan isoo kale in lacag laga dab orday oo qolo burcad iyo booliisa ay isdagaalayaan filmkaasna wuxuu yahay mid taabu isoo kale arjun lagu arki doono isoo kale oo kalena Nasruddin Shah waxaa daawada inta aan ku soo koobayna muuqaaladan iyo warbixinadan maanta aan ku qaadaa dhigayna wararka ugu dambeeya maanta laga xiray qaarmaha Bollywood ka kuwaas oo la xiray xanta jilaash filmada soo kordhay xiisaha filmada kuwa tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kale sida aan alaabo waad la wadaagi karteen daawadaashina ku taxanbarta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee suxoogaha meel walba joogtaan hawada wax idin kalena maalin wanaagsan haddaad warbixinta ka hesha leega noo saar sidoo kale asxaabtaada la wadaag waad ku maasiintiin alaabsaad muuqaaladan aad u daawataan aanu dhiirigelisaan kankiis xigana nabadgelyo